su'aalaha qaar maldahan sarbeeba ku soo liso he sinjiga adigoon bedelin laakiin midha meesha taalay ugu miimsan doonayaa dilo wadaaga wax weey salaax sanaag maadaaba odaynimada sameeyay oo wiilaniga dhulka Soomaaliya geeyga Soomaaliyeed ma kala jicleey way ii sameeyeen maxaa jawaabtiisa laga dhigay in la caayo oo la yiri toldiid baate qofkii dhaxdhaxaadka aan jiray ee odaynimada muujin jiray ee Soomaalinimada muujin jiray maxay imka sameeyaa waxay imka lagu sheegay xaq u beriga hore haybadii sharafka lahaa imka wax lagu sheegay qof liita qof toldiida qof qaraabadiida assalaamu calaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu muqaalkii ugu dambeeyay iyaga gabadhii barnaamijkeena maranaana horta soo dhawaada asxaabteeda aad bay idin salaamayaa qalbi ti qalbi taniyada in isku kaawadeyno muqaalka like tadeyno ugu dadaara inoo la galeyno share garaya war degdegan idin wada arin aad u la yaaba heestan qamar suugaani ayaa soo wada tiktok tiisa ayuu soo dhigay isla tiktok tiisa hadda dadka ka raadi kama helaysi u dhilid gareeyay ma heesta ayuu ka maarmay oo heesta sinaani soo baxayeen bay u badan tahay mise uu qarsaday oo limi buu ka dhigtay ma laga yaaba qamar suugaani weerar lagu qaaday ama la saxdo la yiri ka bax badaas oo heesta soo qaadin hadaba heestan maxay tahay bal heestan qamar suugaani intaan u gudbin waxaan kaloon idii wadaa sheekhi yiri dumarku intay afaafar isku raacaan nin ha ku shura kooban oo nin ayuuta inta ama hagbad intay galaan nin ha guursadaan sheekhi isaguna hadlay bartan aad igula wadaagidana balse marka koowaad booda qamar suugaani heestu soo waday ay walaacab ba'an muujisay bila dhigaysta su'aalaha qarmal dahan sarbeeba ku soo liso sinjiga adigoon bedelin su'aalaha qarmal dahan sarbeeba ku soo liso he sinjiga adigoon bedelin sida ina muran sawre kudimo soomaalinimada hakeeni muran sawre aad ah murbinuna kudimo soomaalinimada iya wariyaa Maxaa samaysay? dadka sidaas ah ee Soomaalnimada ee dhaxdhaxaadinta ee odayeynta ku aanka hay waxay dad haybad iyo sharaf iyo karaamo geeyo Soomaalida dhinac walba ku leh birma geedana looro jiro qaybtay u tagaanba inuu qabsanto mooyeen xitaa kuma hami jirin ee dilaan ama ay wax yelay ama ay caayaan ama ay aflagaadiyaan nafa meedic jirin laakiin imi ka waxad mooda wixii dhaxdhaxaadinta la sameey jiray ama qofkii wanaag ahaa oo oranaya waa ummada ay ka gabanayay ee dhooqada iska yaalinay in la caayo salaax sanaag heesti uu soo qaaday dadka ugu badan ay saasari reer Soomaaliland baa ciyaar xamar waxa oran jiray inta ugu badan ma heesood wax kamid aha ciyaar xamar baanahay uqdad ma naqaan laakiin ciyaar xamar ay dal ka fatamay ee kafta kuna waa runtii la sarbeebay leedahay awl hore uqdada waxa tuu maaj ku ahan jiray ama xaga caatifada caatifada hadalka qadiyad hadalka macnaha waxa aad ka xaga ku qalafsana shacabka reer Soomaaliland laakiin ku waxad mooda inay iswaydaarteen shacabkii reer Muqdisho serious ah heesti saarax sanaag dadka ugu badan ee heestaas soo saaraya ee isticmaalaya heesta Soomaalnimada iyo odaynimada leh waxay u badan yihiin reer Soomaaliland dadka ugu badan ee heesta dhaleecaynaya ee maagaya ee fanaanka xitaa caayaya ee magusitaana waxay u badan yihiin ciyaar xamar ama reer Soomaaliye badan sababta samaxay tahay sababta waxay tahay waa la iswaydaartay waa iska adduunyo laakiin midha meesha taalay ugu muhiimsan doonayaa dilo wadaaga wax weey salaax sanaag maadaaba odaynimada sameeyay oo wiilaniga dhulka Soomaaliya geeyga Soomaaliyeed ma kala jicleey way ii sameeyeen maxaa jawaabtiisa laga dhigay in la caayo oo la yiri toldiid baate qofkii dhaxdhaxaadka aan jiray ee odaynimada muujin jiray ee Soomaalinimada muujin jiray maxay imka sameeyaa waxa imka lagu sheegay xaq u beriga hore haybadii sharafka lahaa imka wax lagu sheegay qof liita qof toldiida qof qaraabadiida qof eheldiida qof aan kitaab aan lahaynba oo bilaadhiig oo barambara macnaha ayaa laga soo qaadaa salaax salaagna heestaas aad baa loogu caay maxaa dhaxdhaxaad iyo Soomaali dhamaan wada jecelay badda xaq u geliyay ma dhinac la sifato dhinac soo istaagtay dhinac dhigsa tolkaaga maad raacdin macnaha oo cad ayaa lagu yiri marka aad baan u arkaa marka halkaas in ay Soomaalidii ay raadinayaan caadifada iyaguna ay hogaaminayaan hadaba dadka waa fanaaniintu waa laba waa in la hogaamiyo oo shacabku hogaamiyaan iyo shacabku hogaamiyaa salaax sanaag waa leader waa hogaamiye isagu cid hogaamin kara laakiin dadka la hogaamiyo marya laba maalintii soo qabtaa rafan doontaare ku rafan maayo
afarfar ayu tagala nin qura isku taga adadada laakiin waxa idii muujin sa liidnimo afar haween oo isku kiimi oo inta isku kiimi ku guulay uu ku yibsadeen dii waana wax aad loo la yaabo ragii Soomaaliyeed oo hablihii kaga maadsanaya ama ku faanaya afarfar no inta isku soo raacdaan na guula oo na wadaaga oo afirtiinaba magaraasa na yibsada ragu faanaya oo ayaan darati ugu dambaysay ragii hore maxay horojineen ragii hore waxaan jireen gabadha haday daasad kuula timaada daasad haday kuula timaada ama haday bikeri koob kuula timaada ama digsi dalooli way mana sheegashada laga carara bal afar kuwada yeeshay oo kuwada guurayo lacagtii isku ururiyo ku jajaftay haday laba ka amsan labada kala kugu kacsan maalinta maalin walba waxaad joogaysaa qaan iyo mana sheegashada joogaysaa marka ayaa dareediitay in haweenki waxa kaga maadsataa le kaba kulayl baad runtii sharaf darayd ugu ahayd kaba kulaylna way ugu ahayd marka sheekhu wuxuu taagay waa ragga Soomaalidka waa dhiiqada way idi galiyay wax laanban deed ugu caayay ma dhaqaaq laanban idi ugu caayay dunya laanban idi ugu caayay daba kabul warban idi ugu caayay de Ilaahay baa saaqada bixiyay isqarxiya oo iska guursada Ilaahay baa saaqayay isaad laaday tan ku dar yaan umrigu ka tagina siidaahay iyo gabdhaha dhalinyarada ah mar waliba aan la kaftamo la sheer gareeyo sheekooyinkooda oo mar waliba waxa weeyaan aan u furo qalbigayga ayaa iska jeclahay marka ay kan Allah barakeeyay mar waliba waxay soo qaataan waxyaabaha oo markaasi kaftan iska ah aniga afar gabdho inay ayu ta arursadaan oo wiil qurux badan ay guursadaan la jooga aan guursanin gabdha jooga aan guursanin waa wax isku darsateen oo ku heshiisiino waa maxay ahayto iska habaysatiin wax nooca ku imiday ahayd marka wax arin diimad aan laga dhigo ama in laga doodo ama in mowduuc loo soo qaato ama gabdhihii lagu dacaydeeyo subxaanallah yani arin aad iyo aad hontiyan aad ii taabatay ugu xumaaday marka gabdho waxaan leeyahay xaal qaata wiilashana waxaan leeyahay isma ogidiina laakiin idinku qudhiina xaal qaata waa hagaag horeed fahanteen bar filayahay dhegadaas idinkana weydii haysatay waliban idinkii aad idii haysatay haddaad wax fahmisaa wuxuu sheekh anigu aan ka fahmay idinku hablahaad ku gambiseeray markuu saayday igu wallahi ragaas wax soo socda oo meeka waa niman nolosha ka dhacay weey marka haddaad aragto qof wax loo uruunay ayuu ta loo galay wax loo uruunay waa qof ay ka taalo weey marka raga weydiga taalay markuu arkay sheekhu inuu ragii ka taalo ayuu waa dumar Ilaahay ka yaabo inta wax isku yada darsataan waa ragan ay ka taalo soo yara Ilaahay ajar hayd igu siiyay jannada aad ku gashaale marka aniga waxa waranaya sheekh Madaawir raaligeli ka bixiyay raaligada sheekhana qaata dumarkana xoro la inaadeer dunyoon looma shaqaystay akhriina loo shaqaystay ragan ay ka taalo inta wax isku yara oo urursataan Ilaahay darti uu qaata aad baa u baahsatiin muqaalka inoo leegaray inoo sheergareya meldeni no garsiyeten muqaal ka xukumi doona xadigteysa maana alla heesta qamar suugaani soo socotana iyadana insha Allah way wada joognaa way wada dhugan doona bartana way igula soo wadaagi doona bartabe bye bye.